السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي ونعيمة هل كأت إقدعون إسانوا جنال كينا آذيقا إسأهو ما شاء الله تبارك الله ما المعصب موقال عصب وما للنمو قميص أه سيدا أكتهين ميس كادا أنكور تاغن هاي قميص نأيت هاي وأذيقي آنسو درني ما شاء الله سودو هذا دمان أصحاب تأولا لها جنال كآذيقا إسأهو محاوضة هي واتا إذين شيئون إذن دهي محاوضة هاي أذيكي هل ميلا إسوكو كينسان أناغا عائلاهان ماركا وحي ماركا سان إسو درنا وحي ماركا أناغا ناغا مودن يعني إن شاء الله دول إستاق دونا ونوغا شيئ دونا وحا إذن كرها لقلينا دمان ولالها جانالك أذيكي سهو أسحابتا وحان شالي إذن كإلو بينا كسو دارو أنساعات إنيانيو aan salaatay inyaanyo laba aan ka marmeyno ma ah marka leegar aan noqdo waxa lagu soo darsaday insha Allah waa nyaanyo iyo aan salaato laba aan ka maran ma ah waa qajaarka saaso kalento wama wax oo muxuu ahaa hiib nasaaray luumu waxaan dhahay horan u sheegay marna yaa adeega laga soo reebin oo ha ku jiro insha Allah ee qofkii salary soo waayo in badan waa ay wadaagu yahay maxaa ku bedelan kara waa ka soo hadlo waa soo sheeg waxaan dhahay waxa ku bedelan karta keelk anaga kalento salary ma haysano ayaa ma han oo wadanka midii ka soo go'dayo yiri iste eeda taalo aad ay u yar yartay yaan 200 gram iyo kasiir ay leegta dhirirna male dhumacna male dhirirna male yaani balaarna male dhirirna male saasi marka anaga aan ku reebin oo uga soo tageyna biyo ma dhaleeyso keelka ku soo bedelana marka adiga saaso kala wasameen kartaa insha Allah marka adila yiraahu nyaanyo kama maranno waa u baahanahay aad ugu baahanahay iyo muxuu ahaa in aan salaato anaga adeegeen guriga in badan waa ku soo celceliyay guriga dhan wuu isshabahaa oo muxuu ahaa waxay ilmaha cunayeen waxa anaga cuneyno nafsi shay waay marka wax yar oo markaas aan ku kala duwanahay aa jira laakiin hadii ambuula la kariyo oo liiska ambuula ilmaha ugu qoran yihiin annagu igu qoranya markaas hal mar oo ambulaanahay di aan cauliflower aanahay adeegeeni oo cauliflower kuma soo darin anaga laakiin guriga markasta waa laga isticmaalaa oo adeegeena kama hero ala ay tixaal aan dul istaagno adeegii aan insha Allah aad maxuu ahaa nacimay aad noo dirtay sida igu soo diraysiin aniga nigu soo dirooya macnaha hadii aan ugu cusub tahay barnaamijkan la qabsigiisa xogow kugu adkaana anaga anagoo badan aan waxaan sameynaa adeeg saana isku ku dirnaa ani marka ala qof adeegi inaan duubo uma diri kari saana marka aan u soo duubaa madama caailadii anigi iyo caailadii aan isku waxaanahay isku adeeg oo maanta qamiis aan u soo wada rarnay oo halkaas maalino sabtiga aan dhaqaaleysanay oo isdhaan saacadaha ka faa'iideysta waqtiga muhiim waaye sidoo kale wallahi wax badan aan nooga soo heri oo waqti ah subax hore waxa lagu sii tashan jiray maanta maalintii adeegii waay sabtigii waay kan waay sabtigii markii la soo kacayay dana kale inta loo soo kacaa oo markaas jadwalku wuxuu noqday waqti badan oo noo soo haray alxamdulillah maasha Allah aqliga ha shaqeeyo laazim muqi yashtaqil ay tiri qof aan wali geeri ku maqlin ilaahay ha dhaafo waxay tiri laazim almuqi yashtaqil yacni ma laazim waa inuu maskaxda ay shaqaysaa oo aqliga laga shaqaysiyaa soo dhawaada marka maasha Allah tabaarakallah maxay isu dirnay cananaas waa kana wixii aan isu dirnaan ka dul istaaga inta kale waa intii caailada marka insha Allah keelan isu dirnay keelki waa kana haddii aad nagu cusubta insha Allah nala soo qabso ha naga herin nala soc walaalo aad u fara badanaan maxaan leeyahay oo guuriyo oo 1 September ee shalay ahayd bilaabay muxuu ahaay janalka ku soo biiray kadibna hore iyaga la soo xiriiro ay dhaheen Naciime waan bilaawnay maasha Allah dad kaloo badan oo aan la socdayo yacni gadaal u dhiganayo bisha September rabi inay bilaabaan way jireen ayagina way bilaabeen marka walaalihii hore waxaan leeyahay u soo ducooyo wadadii aan ka imaanay ay 3 bilood aan soo goynay iyo hadda muxuu ahaay walaalahaas ay soo bilaabooyin 3 bilood isbuucii 12 adeegiisii waa ay mid kamaad aan soo bandhigaa 3 bil wuxuu noo buuxsamaa muxuu ahaayeen 17 bisha yaa saas la isku raacay in 18 bisha juun aan bilaawnay
سيدادي طبعاً كأو محاها أو بشر سبتمبر ينوب بسمي سان عيمو ولا على هاي لسه وذا جاءت وبدن ودهن تضبي طبعاً كناقة ديك معلت عن حفلة دي السنة ينو ووو برياني إيو بيا محاها يهلب برياني يدور قفل بوحي أورو معلت أسكو حفلة دي السنة دونا ماسك حدا الله سيدر مسج كاس إن معلت حفلة دي أي سو سعد معلت الصبح يظهرنه فرحت أن وذا جينا أو أه إن أسكو عيدونا إن شاء الله oon qadki idin furi doono oo markaas qofkii diyaar u ana insha Allah sidii janalkii nala dabaalo family aan ka sameeyo kalento aan ku sameyn doona diila ilaaha waa 17 ka bisha in September insha Allah birta markii aan soo fadhiisto oo aad i arkaysaan yaan in badan ka hadli doona information kaas idin siin doona inta kasi horeys waxaad la sii socotiin oo ogtiin diila ilaaha in maanta aan arkay isku cabir doona ee noqonayso 17 ka bisha September ani markii hore waxaan ku waday 10 ka ayuu noogu egyahay in asbuuca 12 kan gadaal marineyna marka waxay noqonaysa jimcada soo socota ani jimcada bir ma ahan tan soo socota aan ku tirinay inay 12 ka isbuuc ino buuxsameeyso weyna no buuxsameeyso 12 isbuuc laakiin walaal waxa dheen maadaama 18 ka bisha jur aan bilaawno ciimo juun markii laga soo tiriyay 18-keedii July 18-keedii abil ah August 2 bilno ah 18-keedii saase marka 18-ka bisha September ay 3 bilood noogu buuxsameysa maadaama ay marka sabti ku soo toosayso 18-ka 17-ka insha Allah ismaqli doona in badan oo ku soo celceli doona ay xasuusin doona walaalaha far badan oo fahmi waayo xagee macaan naciimo codka loo qaada isoo warsada jiro waa maalmihii aan muxuu ahaay aan soo socnay maalintan insha Allah xafladeysana ma 17 mise 17 saasay ahayd kadib 17 codadka la isoo diray aad u badan xagaan markaas u rarmi doona hadii ila waqtigan hadane aan la sii carqaladeyno ay soo badanin dadka maxuu ahaay 17 dhahaayo marka nala socda hadii aan ugu cusubtiin waa kaas informationka soo daawada muqaaladii hore wax walba idin fudunaanayeen maxuu ahaa murug ma jirto walwal ma jiro nolosha Ilaahay wuu fududeeyay wuu qawoojiyay wuu qurxiyay green kaas waa cagaarka cagaarka marka cuntid maskaxdaada xataa si sax ah insha Allah ay u shaqeynaysa oo sida la rabi dhirta wax badan ka qayb qaadataa jirka aadanaha sababtoo macdantii iyo fitamiinadii iyo wixii aan ku nooleen oo dhan ayay la yaalin hadii protein uu ku jiro muxuu ahaay waxa isdhaysiin calentas protein kuma jiro protein ka buuxu wuxuu uga buuxaa lo'daas weyniga badan arkaysiin iyo xoolahaas waaweyn oo arkaysiin agaarkaan ay cunaan subhanallah waxaan ku dhahay xibnahaas waa weyn way leeyihiin marka murqay noo dhalaayeen protein ay leeyihiin vitamin ay noo dhalaayeen inaan si sax ah u fikirno si sax ah u shaqeynaa ka helayna macdanta aan ka helayna xasilooni iyo deganaansho leh waxaan ka helayna maxuu ahaay fiber aad u fara badan waxaan ka helayna maxuu ahaay carbohydrate ku jiro dufinkii ku jiro misleeda kabsar caleena dufin leh way leedahay saliidii laga soo sameeyo kareema lagaa soo dhiga nacnaac kareema laga soo dhiga avocado-da kareemoyin laga soo sameeya lindananta shaambada aad ku qabaysanaysaa laga soo sameeya wax badan oo waxa jira inaan dib aqliga insha Allah aan u shaqeysiin loo baahan ayegi waa waxaan oo dhan waa geed uu la soo jar wixii aan geed ahayn waa hal iyo labo waxa adeegeen ku jiro inta kale waa dhir iyo geed alxamdulillaah ilaahay nicmadan bixiyo intaan haysanin ilaahay hasiyo intii haysatan insha Allah ilaahay ha fahansiyo habkay isticmaali lahaayeen ha haysashada kaliya laga mahadlaayo habki loo isticmaali lahaa lagu kala tagay oo taasna aqli ah dhul xikm xikme u baahanta ananas waa ka saa ananaski muxuu ahaa in keela igu xigo waa kana waxaan ugu xigilin dhanaan dhanaan laba nooc awdana ayadoo jaale in waadana doorkan ayadoo cagaaran waan wadana oo badan waxa kale noogu xigay reexaan iyo nacnaa iyo baqdoonis iyo kabsar wixii aad soo heli kartid nacnaa waa kana arftiis ma leen kartaa ku dhajiga oo qabsana kabsarti waa tan muxuu ahaa baqdooniskina waa kan waaw maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulillaah rabbi aalamiin shukri costa ku xigti waa tan waa organic bio ada aragtid zanjabiil kana raa markii maanta ina idin fahansiyo waa la soo jibinaa intii la dhahay kiiladii waxaa la gadaa 6 euro organic waaye kiiladii 6 eera la gadaa waa la soo jiib 3 euro ibar laga soo dhigi waxa soo dhana u jeeda
وسنجبيل سنجبيل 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 تلاجة ذا قشني سو ولا هدي كولا ذا ورك تلاجة ذا كبوحين كام حلاوة أيوة مرنا لك ما يابي إنه حلاوة أعرف فريش كا هكا قدر سو أجل عنيه بجق بجق ويه كام هلاين على مشين كمكينة ذا وقيني مركا ساسو كلام ده مركي أتكو هشيت ها إن جيبي سو كله والله سو حبس ذا كام حلاوة كام حسمنا بالكان لسه مهم ويه أكاس صدق يورو إبرة على صوري كيلا دي هتي أت ودنك إلى جوكتيد أت وعر وصوغ ضم حو هاي وأورجانيك إن لح يورو على كذا كيلا دي فلا سعتين وأكتين سدو قالوا إيه دانا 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 أرض أنا وصل شيء على وحول بقى جبان وهاي صدرنا أفوكادو وانترنا وبهن هاي حو هاي إن سلري سلري أنا ما سنو waxaan ku soo badsamay een kelk kel badan soo qaadanay sidoo kale into mishaari aanu qorneed ii saddexdi abuur weyno yaalin oo mashaariid mar aan waxaan sameeyna kartoon badan soo qaadana armaajooyin ka soo weyna ku rasaysana horan muxuu aha idin tusay meelaha aan ku rasay mustika aanu wixii oo aha blueberry wi yaala oo saddex isbuuc aan iska soo dabagaday wi yaala een hawaaji burbur oo ii yaala hawaaji rudub oo ii yaala أنا حواجي هو فين كليجا ويا لا في الفيلم ذو وإيتا لا أما أما في الفيلم مدة نقطة يعني عب يمدو لوض واحدة هروت أو بضع إنه وان هاستا أو مو بعنا إننا صاقدو كيف ونو يا لا محوها أن مو بعنا إننا صاقدو أن كراتو أنا وجهك توارتنا أوكي لا وضنا دم عائلة سو ذي جاي waxaan ugu xigtay salbuko salbuko anaga hadda waxaan soo gadanay shan xabo ogriyan aad loo isticmaalo shan kilo waay maxuu ahaay kula wa saddex afar shan iyo misirtaas misirta waxaa laga sameeyaa fuul ahaan loo kariya suug ahaan loo kariya ukunaan ugu xigtay ukunne waa taas xabad saas oo kale wixii rinno weyno taala marka waxaan idinka iloob waxay ahayd een waxa idinka iloob waxay ahayd waxay ahayd een fruit kale waa u baahneen fruit qiyo inaan soo gadano digirtaas anaga waa isticmaalnaa digirtaan waa isticmaalnaa hadda isticmaalisid okay waay maxuu ahaay way fiican tahay aailadana waxaa mar kasta aan ku dardaarmaa ilmaha in la baro cuntooyinka caafimaadka leh een qajaar qajaar iyo ansalaato maxuu ahaay inyaanyo saddexda sadii aad adkayga ka maqlin oo aanan soo sheegin adeega markii aan yeerinaayo waxaa idinka codsanaa sid automatically inaad soo gadatiin waa liin dhanaan waa muxuu ahaay ansalaato qajaar nyaanyo luumu markasta adeegeenu ula soconaa micnaha haddii aanan soo sheegin xataa soo adeego ee soo gado maxay wixii kale intoo noogu xigi saliid saliid qumbo ama سليد سيتو أم سليد معصر صو قذان وحواي سليد معصر واتنا أورجانيك واي نعيمة أنت يا كسوي هلي كرا وطن كان كل جوا سليد معصر سوق سيتي ماركت كتك ويت على محوها وأورجانيك ونظيف عرفت من ملين كرتد سليد عدينا لو مدرن سليد كلنا لو مد حقسين محوها إن معها وح أو يعني فوتوكوبي أما وحلس كل حقسي أورجانيك وأنا نظيف وين عرفي سبحان الله من ملين كرتنا كلها إن زيت زيتون أي صدرنا أيضاً أورجاني جوا محو هاي إن أي سوق أتكتد واكسو هي ليسا قمبا أنا هاي السوق هذا قمبا أنا وي إيطالا مركا ملو بعدين ما حكى لنتو أن سوق هذا إن وعلنتي شاح أيضاً أورجاني جوا إن علنتي مركا أورجانيك أهلي كرتيد كده دال أيضا حوق صار إن شاء الله أنتوا عيالا نعمي الله مركا الحمد لله رب العالمين شكري انت هاس ايها وطلق لموقالكي اذيق انان كسو قد بيو ان انا انت اعين صدرن انت هاس ايهاد انت اعين كيلو كان حتى والسو جيبي هدي اد اف انجلش كما اقاني قفكي يقانا نصو شاك دون اي اف عربي نحن اهاي وحالة ده ها لان تو لان تو ساسو اجيه أو في عين والقى على جرجرة فون كالجليا كالأرقوة حصلن
Inam parano wae. Breeze past, breeze past, breeze past. Breeze past. Wa wa lag sheegti. Wax ay muxuu ahaa jirkeenu kusoo kordhinayeen aan faad ahayn ma jirto. Qofkii wuxuu ku leeyahay naciima dufinki dhan waan ka tagay dufin muun walaal muxuu ahaa in wa cholesterol la igu sheego dufin dhan waa ka go'ay. May muxuu ahaa in cholesterolka hadii aad dufin dhan ka goodid adiga jirkaaga midkii loo baahnaa fiicnaaya eberka noqonaayo muu baahnin marka hadii marka in dufin ka goodid oo carbohydrate isku daldalaysid subhanallah asaa dufin intii in leeg carbohydrate jirkaaga uu ka bato dufin ahaan uu keedina intii in leeg proteinka yaani doorada oo kaleento proteina ka buuxo iyo ukunta hadii marka hal lug ka badan aad cunaysid oo saddex lug afar lug intaad jecleysid si fiican aad isku daldalaysid maxaa ahaa in doora leh waaye proteina ka buuxo carbohydrate ma waxba kama dhibaayo ma anficis hal lug ka badan hadii aad cuntid jirkaaga dufin ahaan uu keedina hal saacad soo orday aad soo ordaysa ama geedki ordka ku orday mashiinki oo carbohydrate mashiinka ku ordaysa ama ord banaanka soo sameeyay ama guru dhacisa ku boodbooday ugu yaraan 300 kilo kalori ama la gubeysa oo aad u dadaashay subhanallah wa imaanaysa dufinki kiisi kale jirkaadu ki aad gubti kiisi kale kugu soo noqona maxay leh proteinka aad cunaysid oo jirkaada ka badan yahay dufin ahaan u keedina carbohydrate aad cunaysidna oo jirkaada ka badan yahay dufin ahaan u keedina dufinki oo dhan aan ka go'a hada tirayid ki wanaagsanaa oo dhan aan ka baxay oo meesha ka baxaa mar maxaa loo baahan yahay saliid macsarada zeytuunka avocado waxa soo dhan saliido oo waxa ku jira caafimaad ina ay ku bedelano bixi jirka aan ka gooyni sababtoo waa wixii aan nolosheena nafteena ay ka koobanto ho dhan ina jiraa meeshan oo inooso alaabahi ay rabtaa dadkii inay kula dhigto marka qeyri caafimaad oo in salaama dhamaan walaalaha janalka adigiisa hoo wax idin leeyahay qofba intii in leeg uu is ogyahay uu isu roonaado yu ahaana qof walba sax waa ereygaas yaani qof walba intii yaani in leeg uu is ogyahay uu is ogaado uu isu roonaado oo muxuu ahaa qarash mar walba uu baxa hayso ama ahaysan qof walba suuq inta uu tago soo adeegana wax uu soo gadana yaani ilaahay afku abuuray asa balan qaad wuxuu ku ridi lahaa oo wax uu helaa qofka laakiin habkii loo kala biiqaamsa lahaa oo loo kala isticmaali lahaa la isku gudbiridan lahaa anoo kale inta hadda mar kale inta insha Allah ka soo hadli doonaa barnaamijkaas tacajjab waxa ah in adeeg markii koo aan soo bandhigayo kalendo dad la yaabana laakiin aniga muhiimada iyo fikrada iyo waxa aan ka danta aan kala waxay ahayn qof walba yaani inuu adeegiisa la xisaabtamo uu dub isugu noqdo oo isla xisaabtamo u yiraa war adeegan maalin kasta aad soo gadanaysid waxa u baahan tahay miya waa lagu guuleystay caailooyin aad u far badan ku guuleystay janalka nala dabaalo family oo yaani original kiisi adeegan lagu soo gudbin jiray waa lagu guuleystay guusha lagu gaaray waxa tahay yaani qof walba inuu ogyahay suuqa markuu aadaa wixii uu soo gadan lahaa koob lama soo koobi karo yaani ma tirin karo ama dhigi karo guulahaas laga gaaray laakiin inta aan ogsoonahay hadda oo ila wadaagay farada ka badan yihiin hadaan hal iyo laba iyo saddex aan ka yaani xasuusto oo dad badan ceydheen waqti badan aan uga soo heeri oo suuqa dhexdiisa yaani aan ku dhex fikiri jirno ku dhex wareegi jirno dad kale anta oo fara badan waxay dhahayn adeeg noo yaalan kusoo dulgadi jirnaa karaysane oo markii dambe transit ahaan adeeg asoo yaal mid kale markii lagu soo gargado expire oo noqona ama walaaba qudaarti oo kale la daadinaa mid cusub la doona barada badan oo waxa la soo gadi jiray oo muxuu ahaay gurigu markay taalo dhaleysa oo yaani la ogaanaynin oo iyadii oo taalo mid kale lagu soo kordaray waxa kale intoo la sameen jiray caano inta la soo gado expire oo la daadi roti halaabo nyaanya halaabo moos halaabo madoobaad karooto bacdeed ku dhex dhasho oo muxuu ahaay in adoo mid kale nadiif oo jidid la doono ujeedadii targetka marka aniga naciima ah aan kala ahaa waxay ahayd qof walba suuqa markuu aadaa adeega maxaa iga dhiman ku aado oo wixii ka dhiman kaliya ha soo gato wixii ku yaalo ha soo gadin mar labaad ha soo celin ogsoono guriga si ogsoono wixii ka maqan wixii ka maqan intii in la eeg marka maanta qarkad adeega waxa laga yaabaa in salbuka kaliya la soo saaro maanta qarkad waxa laga yaabaa in moos iyo qajaar kaliya la soo saaro intii in la eeg marka adeegaad aad ogtahay hadoo kale ma soo laabanaysan jigiilka isbuuc soo socda oo uu noo yaala saliid soo ma laabanayso oo muxuu ahaa macsarado kale marka saas waa hadafkii ujeedada laga laaxay oo far badan faa'iido ka soo hoyday waa in salaama adiga is ahow iyo
ان شاء الله برتو يدرسين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.